gudoomiyaha golaha deegaanka degmada berber mudane abd shakuur maxamuud xasan ciidin ayaa maanta xilki uu kala wareejiyay gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada laasa dacwo axmed aadan culujoog iyo kusimaha gudoomiyaha hore ee degmadaasi xaflad lagu qabtay degmada laasa dacwo ee koonfurta magaalada berber ayaa waxa ka soo qayb galay dadweynaha aad u tiro badan oo isugu jira masuuliyiin iyo waliba dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi waxaan ugu horeyn halkaasii faahfaahin kaga bixiyay xil wareejintaasi gudoomiyihii hore kusimaha gudoomiyihii hore xilkaasi wareejinaya oo isagu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xilkaasi ku wareejiyo gudoomiyaha cusub ee degmada laasa dacwo loo soo magacaabay waa i garanaysaan aniga waxaan ahay gudoomiyaha ku xigeenkii degmada laasa dacwo intii aan garanaynin baan u sheegayaa wixiina kale waa ay garanaysaan ahna kusimihii gudoomiyaha degmada laasa dacwo waxa weeyaan maanta halkan yaalla waxa weeyaan waxaan wareejinayaa xilkii kusimanimada ee aan u sii hayay gudoomiyaha waxaan ku wareejinayaa gudoomiye axmed aadan yaasiin haa sidaasaa ku ogaanaysaan kaygiina aniga ayaa la hadhaaya iyaydaan isodhani mala weysilaawo isagu yahay sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi oo ay ka mid yihiin haween iyo weliba cuqaal ka soo jeeda deegaankaasi maanta waxaynu iskugu nimi xafladaynu in badan sugaynay oo inagu qaaliya xafladdaasoo ah xil wareejinta aynu xilka ku wareejinayno axmed intan way ka sii ballaadhan lahayd wafuudintan ka fara badanna way iskugu iman lahayd laakiin ilaahay weyne waaxidkaabaa qadarkiisa aan ku sugin inagoo ilaahay ugu mahadnaqayna intan aynu iskugu nimiba maqaadiraa waddanka ka dhacay waa tallabaadi haddaan u soo noqdo degmadan laasa dacwo waa degmo taariikhiya halkan waxaa kaga dhawaaqay degmadeeda madaxweynihii jamhuuriyadda soomaaliland mudane daahir yaalla kaahin muddo dheer ayay soo jirtay muddadaa dheer intii wixii laga filaayay hore hortay aad iyo aad toona umay qabsoomin maanta laakiin waxaynu filaynaa wixii aynu hore u qaban weyno inaynu maanta qabanno waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsanyihin madaxdu ilaahay baa mahad leh suurto geliyey maanta markii gudoomiyihii hore naga dhintay intii ku xigtay waxa gunoo hayay gudoomiyenimada maxamed ismaaciil jaamac aad iyo aad buu mahadsan yahay isagoo isugu kaayahayay laba xiloo aad u culculus isagoo isugu kaayahayay xilkii gudoomiyaha ku xigeenka iyo xukunkii degmada gudoomiyaha degmada isugu sii kaayahayay maasha allah maanta waxaanu u soo garannay oonu u soo dooranay maanta oonu ugu caano shubannay oo halkii sooraane ninka la yidhi axmed aadan yaasiin ayaanu xilkii u dhignay axmed aadan yaasiin waxaanu xilka ugu dhiibnay horta aqoon ku lamaan haddaanu qoys ahaannahay aanu koogna waanu ugu dhiibnay maamuluu la soo shaqeeyeyna waanu ugu dhiibnay nin deganoo dadka wadi kara beeshu ciday tahay bayguna waanu ugu dhiibnay insha allahu waxaan ugu ducaynayaa inuu xilkaa maanta loo dhibay culus ilahay ku asturo waxaa jiri jiray baa la yidhi geed ninkan odayga ah maanta aynu magacownay ee axmed aabihii fadhiisan jiray waxaa la odhan jiray geedkaa maqaxida horteedu ku oli jiray oo markii aan waraystay odayaasha waxaa la yidhi dhanwalbeeg baa la odhan jiray dhanwalbeeg baa geedkaa la odhan jiray baa markaa waxaanu leeyahy axmedow dhanwalbeeg axmedow dhanwalbeeg oo dhinaca kasteeg oo dhanwalbeeg oo arrintaa sidaa dee xilkaa ku fulay waa xil culus allana ha kugu asturo gudoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay axmed aadan culujoog oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday dadka deegaankaasi inuu ugu adeegi doono cadaalad iyo sinaan sidoo kalena waxa uu dadweynaha ka codsaday inay ugu duceeyaan xilkaasi inuu ilaahay ku asturo intaa oo qof oo meel iskugu timaada aad bay u adag tahay adduunyada oo dhan maanta amaamiirta dowladduna waxa ay noo soo saartay inaynu kala fogaano amaamiirta daskana aynu ku wacigelino inaguna aan iska bilowno ilaahay soo carajaynaya ilaahay aynu ilaahay ka baryayna inuu ilaahay na baal mariyo ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay na baal mariyo ilaahay waxaan ka baryayaa inaynan noqonin kuwa arkaba xilka intaa maanta la magacaabayna ilaahay waxaan rajaynaya inuu lagu guuleeyo sida ugu habboon ama cadaalad ahne waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto aad baad ii salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullah
gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudan Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa halkaasii kaga warramay ahmiyadda iyo qiimaha ee degmadaasi ugu fadhido gobolka Saaxil isagoon balan qaaday inuu si weyn u la shaqeyn doono maamulka cusub sidoo kale waxa uu xusay gudoomiyuhu inuu hore u la shaqeyn jiray maamulkaasi waxaanu dadweynaha deegaankaasi laasad dacwo ka codsaday inay si wanaagsan u la shaqeeyaan maamulka loo soo magacaabay isagoon xusay inaan maamulka hor socod sameeyin hadii aanay la shaqeynin shacabka ku dhaqan deegaankaasi waxaan jecelahay laba qodob uu naan kan ka jiraado labada qodob aan ka horeeyay markii wacyi gelinta ka nimaado qodobka koobaad waxa weeyaan masuulka la soo magacaabay ee loo soo magacaabay in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala horta xilka ku haastro waxaan leeyahay degmadani in badan baynu ka soo hadalnay hadii la doonayo in aan qaad noqoto waa in gudoomiyaha lala shaqeeyaa dadkan degmada reer Asad ah waa la shaqeeyaan oo maxay kula shaqeynayaan waa marka koobaad waa inay adeecaan oo ay maqlaan oo ay hoggaansamaan oo siyaasadda qaranka uu ku hoggaaminayo ay ku adeecaan waa marka labaad waa inay cashuur bixiyaan noqdaan hadii aanad adigu wax urursanin cidna waxba ku siin mayso waxaa la doonayaa degmadu inay degmooyinka ay hanaqaadkaa ka mid noqoto oo degmada Berbera eeda ay ku soo dhawaato oo ay si dhiig ka soo kacday si timaaday bii timaaday saro soo kacdo haddaanay dhaqaalaheeda ay leedahay aanay urursanina hanaqaad ma noqonayso marka annagu waxaan doonaynaa qodobka koobaad in lala shaqeeyo oo la isgarab taago marka idinku la shaqeysaan maanaan una gacan waafiya oo ka badan tii hore aanu la qabanaynaa laakiin haddii aad ugu la shaqey weydo dee anaguna la shaqeynmayna ma noqonsa macnaheedu waxaan leenahay waa degmo qaniya waa degmo ilaahay nimcoole badan uu ku soo ilaahay ku manaystay xoolay leenahay beereen leenahay macdan bayn leenahay wax kasta waa haysataan population badan bay leedahay dad dhaqaale badan haysta baa ku nool waxaa la doonayaa inay degmadani ay isbeddel sameyso reelaasada caawa degmadani isbeddel sameyso diyaar ma u tihiin ilaahu markhaatikaaw maxamed cabdillaahi soo fadhiistee star tv magaalada berbera